odayaashan uqaashan iyo sidoo kale waxgaradkan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay si rasmi ah uga qaadeen in musharax Liban Ahmed Farax Sumule uu tartamayo doorashada golaha baarlamaanka Soomaaliland uu tanaasulay Amin Saleban Chama oo isaguna uu tartamayo doorashadaasi odayaashan iyo waxgaradkan ayaa beesha ay ka soo jeedaan waxay tilmaameen kadib markay shir isugu yimaadeen inay sidaasi go'aamiyeen waxana ka mid ah hadalladooda odayaashaasi anigu ah Ahmed Farax Maxamed shujaac umirkayga iyo maankayga qabaa waxaan ugu tanaasulay baarlamaanka doorashadii baarlamaanka ardayga Farax Haaji Saleban iyo Amin Saleban Chama anigu si hagar leh ayaan uga shaqayn doonaa hadii Alla ka dhigo aan waxna ka soo dabararayn ayaan uga tanaasulay talooyinka nagu og yahay waxaan halkan imika mikrofoonka kala wareegay shujaac Farax Sumuni oo soo been isagu miyirkiisa maankiisa qababa oo ku soo ooyeen noola yimi in uu ka tanaasilo doorashadii baarlamaanka ee ardayga Reer Farax Haaji ee ahayd 2018-ka dhici doontaa haddii Alla ka dhigo sida aynu kaga warqabno wakiilla ugaga ahay Amin Suleiman Chama halkan madasha tan aan maanta fadhino oo jiif aqalkii guud ee reerka iyo odayaashii reerkuba ay fadhiyaan waxa kale oo fadhiya Ahmed Farax Maxamed Aw Abdi Shujaac iyo Amin Suleiman Jaac Roble oo ka wakiila Amin Saleban Jaamac waxa uu maanta halkan si sharaf leh uga cadeeyay inuu u tanaasulay Amin Saleman Jaamac Roble si sharaf leh oo raganimo leh ayuu ugu tanaasulay wax alla wixii isaga ku saabsanaa xaggiisa halkaas golahaas uu ka cadeeyay golaha wakiilada iyagoo labaduba ay ka soconayaan ardayga Farax Haajiga halkan waxa laga baahanayaa ama beesha ardayga Farax Haaji ama beelwe ama dadweynaha iyo Soomaaliland dhamaanteed ay daawanayaan halkan ka arki doonaan wax iyaguba ay nagala markhaati gel doonaan markhaati ahaan weyn marka anagu odayaasheedan waxaan ka hadlaynaa waxaan markhaati ka nahay labadaan in maadeerkii inay isu tanaasileen saataan markhaati ka nahay odayaashoodina aanu nahay arrintaas sidaa weeye siyaasay ku dhamaatay waxa lagaga dhawaaqay wax weeye in isku tanaasul ka dhacay loona tanaasulay Salamaan Amin Salamaan Chama oo u tanaasulay Ahmed Farax Sumuni waxaan dadweynaha Reer Farax Haaji u sheegaynaa inay kala hareen labadii inaan Amin Saleban Chama iyo Ahmed Farax Maxamed Aw Cabdi waxa tanaasulay Ahmed Farax Maxamed Aw Cabdi oo uga tanaasulay in adeerkii Amin Saleban Chama waxa ku hadlay halkan odayaal baa meesha isugu yimid wixii ay gooyeen anigoo Ahmed Farax Cabdi dhalay waxaan ku cadeynayaa wixii hawl ee uu lahaa inankaygu in aan ugu xilki ka qaaday ku joognaa oo u fadhinaa oo goobta u joognaa labada dhalin ee ku kala wareegaya ayaanu anaguna u nahay odayaal la u nahay marag iyo markhaati u nahay wa Khalid Bakayle fogaana raga xorta Star TV.